كلن هير عالمية هو يكيقب قليا شانية طبان سفارة دودو أدونك كسعودية تدبقوا الرع عالمية أو الدولة فدرالك صوماليا يكسو بندقي سيقاب كي دوني سوين أمام مشو قبلة تشبوينك أي اللقو قبتي مقالة النيروبي أربحين تنوحانو دياري وريها يقا فيصل عصير شركة نجرائد ويقوجو كاهاين شاني تمصر فارضو اهو الدمضة دنيا رماها صوماليا يتضبو قرو عالمي ايا واحا لوغاه اللي يارماها جبوينكا قدقا بارلمانكا الوح رسالي حلوه لدى مامك جبلان ايا شركة كسو بندقي قابكا اي دونو سين دولد صوماليا ايو هكتو ارماها جبوينكا قدوميها قدقا دفاع بارلمانكا صوماليا حلبان حسين عرب عيسي ايا ورباهنت اوفا فاهي وحاو كسو افسيها شركة نية وجيددا اي كلا يداي دولد صوماليا garaysa conference kalkan oo ah mid truly ka hadlaya mowqifka dowlad Soomaaliya ay ka qabtay runtii wada hadalada nimanka socday reconciliation ka iyo shirkan weyn ee lagu qaban doono Muqdisho waxa halkan fadhiya runtii parliamentarianski Kismaayo dhawaan tagay ee 17 cashe soo joogay in ay aragtidoodi ka bixiyaan international community ay ka dhaadheen wixii ay soo arkeen iyo si hawlaha ay wadeen meshay marayso iyo in Soomaalida kalaba loo sheego runtii ان مارت ان بروسيسكا لا ربو باتكا فيدريشن كلو راعيو ان الاحترامو ان لا سبورت غري شركه ان دولدو مركز تبع اي ما غرانيسا هورسيدو ان نبادينتا اي دبي خورينتا سوماليا ان مره ما انت لا لوبن نبادنا وخه كيمانيسا ان مارت بروسيسكا او ان مامول سمينتا رنتي اسغو او شرعيغا وافقسن هور لو سوتسيو ان مرنا عيد لو ديداي ان اي سميساتو maamul goboleed ma jirto laakiin se waxa lagu support garanaya si loo ilaaliyo xuquuqda dadka Soomaalida markasta degan yihiin in ay representation sax ah helaan marka la sameeyay maamul taas waxa ku imaan kartaa in loo hoggaansamo runtii shuruucda dalka u taala iyo dastuurkeena اللي بان عبد الرحمن حوش جفيل وكم إذا قديق بارلمان كأي لوح لساري حلوه لدى رماها كتاقن قبل ذا جبوينكا أي واحو الشيقين وجيدو ذا دولد الصومالي أي تاين مامو اللودين يهي لوديسو قبل ذا جبوينكا وجيدو قدو ميسو حوا إن مامو اللودين يهارتين لصو صار ميلا هاد حريسا كو مامو الكاسنا إن عدوال بو ميشد دقنا مكمولو دولو دن ee markii la sameeyay ee dhahan alle ilaah waa iska dhaarki kara maamulkaas oo waxaan ka ah ka badina in focus keenna aan soo gelin hadana sidii loo horeyn lahaa meelaha aan wali horeynin anagu isbada kaashanayno region kaas dad la sameeyay isbada kaashanayno ka badina la bilaabaa process kii lagu sameyn lahaa federation ka iyadoo la raacayo dastuurka dawladda marna waxay soo sameyn doontaa guddiga xuduudaha iyo federation ka guddiga sana hormood ka noqon doona sidii loo sameyn lahaa waxaan qabaana sida saaxiibka Hussein u sheegay in jubooyinka maamul sameynta hadda ka bilaabanayso in uu noqon doonto midal kuwa kale la sameyn doono hadda kadib iyo mid kale inuu in loo arko arrimaha jubooyinka dad badan waxa arkaa inay carqalad tahay anaga hadda waxaan arkaa inay tahay wax fiican maxay waxay bilowday in laga wada hadlo sidii federation loo sameyn lahaa iyo dastuurka in laga wada hadlo waa laga aamusnaa marka haddii bilaabatay wax fiican waa runtii amaasid xildhibaan maxamuud guure ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada shirka lagu dhisay maamulka jubbaland loogu qabanayo magaalada madaxda soomaaliya ee muqdisho iyo qaabka ay doonayso in uu maareeyo dowladda soomaaliya horta shirka waxa loo qabanayo waxa weeye gobolka jubbada hoose dadkeeda sida constitution-ka faray waxa weeye wadanka waa in gobol gobol loo dhisa midalan hiiraan waa la xoreeyay maamul loo sameeyay meel gaar ah bay waa la xoreeyay waxa loo sameeyay maamul meel gaar ah bakool waa la xoreeyay waxa loo sameeyay maamul meel gaar ah shabeelaha hoos waa la xoreeyay waxa loo sameeyay maamul meel gaar ah jowhar ama shabeelaha dhex waa la xoreeyay waxa loo sameeyay maamul meel gaar ah marka gobolkii la xoreeyay waxa loo sameeyay maamul meel gaar ah maamulada meel gaarka waxay soo dhisayaan golihi deegaanka golaha deegaanka wuxuu ka koobnaan doonaa degmooyinka gobolka degmo kasta waxay iska soo xulaysaa dad dadkaas ayaa hadhow u matalaya gobolka dadkaas iyo maamulka ayaa waxay hadhow isku raaci doonaan gobolka ay ku darsanayaan si loo xaqiijiyo in federationka uu dhacay soo marka waxa weeye waa in jubbada hoose la soo dhisa deegaanadeeda councilkii la soo dhiso maamul meel gaar ah loo sameeyo jubbada dhexe la xoreeyo councilkii loo soo dhiso gado already maamul ay leedahay markii la xoreeyay oo council-keediiba hadda la abaabo lagu jira marka degmooyinka hadda gacanta shaqo weli ku jira laga xoreeyo markaas kadib haday iyagu dadku marka door bidaan inay isku darsamaan saddexdooda
عيد كهرس داي كرتم ماله سيدا دايت لا ومارتي وزير حوش وسيل وناس نقول شرحي إن هداي دونا نو حكود درس فرنا سيدا نين كومنتيتر وشيء قا وكل قبل كله وان سلباس قبل هاي إذا هدير تباي راعي كرتان نينو كم خسبر ينو جبر راعه لكن هدي دت كارير جلو ي council كودا إمام الكودا لصوت دورته أي سكور راعي إني كود درس دان جبر هوسي جبر دحه عيد كهرس داي كرتم ماله سيدا نظام ك دستور ك سيدا annaguna nidaamka ma jabin karno waxa la raacayo oo la doonayo in la fuliyo waa nidaamka dastuurka Faisal Aseer Somali Channel Nairobi